waxaan marka la yaabaa hal arin oo aan rafaadka malaysanayn ayaa la adigu waa ku aqaanaysaa ma aqoon dheer aan kuulay sama berri taliyaha niisa haddaan noqoto oo aan kugu arka ka waran wax aan nolosheeda kugu aqoono naxariis dara fahad waxaan ku aqaanay waagaas aanan aqaanay nin salaad aan salaad ku darin nin ahludiin ah nin wadaad ah waxaan arkay saas maalinta u horreeya aan fiiriyay nin wejigiisa aan ka dareemayo naxariis la-aan iyo ma jexjexnimo wejigiisana uu iga muuqdo fahad ninka la yidhaahdo ninka la yidhahdo fahad dhiig badan in la daadiyo ayaan le warqada manifesto keligeed ayaa u baahan in la sharaxo qoraalka odayaasha manifesto qoreen qoraalka waxay ku qoreen waxaanu nahay odayaasha usoo halgamay xorriyadda dalka soomaaliya kuwii gumaysiga u bareeraan nahay kuwii hor istaagaan nahay oo yidhi ma sii gumaysan kartid soomaaliya maanta annagoo waayeella ah inaanu arkayno dalkii inaad gelisay maxamed siyaadow xukun fashistadii iyo gumaysiga ka xun xukun xorriyaddeenna noo diiday aan ku hadli lahayn xukun noo diiday laba qofkii dembi lagu soo qabtay in laba beri la haysto aad iska haysato dad qaarkood qaar a 16 sano oo xabsi ku jiray soo mogid odayaal ah aa ku jiray marka inaan saas ay noqoto dalkii maxamed siyaad barrow bangeedii maanta waxba oolin maye qoreen 15 May maalintii swl ay kusoo aadiyeen sanad guurada swl adiga warka waxay kusoo kobeen baabi'i laba institution jooji oo aad adiga ka samaysatay saddex institution inay eda malayna kow nss jooji maxkamada badbaadadan jooji oo aad abeenka go-aanka gurigaada kusoo gaarayso ayaan la lasoo xiray oo xabsiga ku jira in la dilaal rabaa isagaa lasoo hadlayo mid la yihahdo maxamuud gale yuusuf maxkamad badbaadada u hayay maxkamad badbaadada madax uyahay weligii sharci ma baran meel sharci lagu hayo maxkamad badbaadada xukumaysa maxkamad badbaadada geel lamid la haysta waa nool yahay zuna jooga sharci ma yaqaan ma tegin baabiya la yir labadan hay-ada aan ku dhameeyo isagiiyaa xukumaayo oo jaalisyada soo xukumay aabihi kacaanka uu isku magacaabay jaalisyada warqad nood yar usoo qoraya febr xukuna le ayaan le dil ku xukun subaxii soo fariisanaa dhar kuwa ag fadhiyo xukunka ku dhawaaqa isla markii tiirkaa lagu geyna maalinta labaad waay labada hay-adaxir waxaa kaloo xiray dheen hangash iyo dhabarjabin hangash ma taqaan iyo dhabarjabin kuwa dhabarka dadka jabiya oo jilcu iyo daflay u warbixinaa waa lasoo weeraa dhabdhab waa la arur waa la garaacaa maxaa meesha ku haysen warqadaan qoreynay leeyihiin oo iyo lacagaan aruurinaynay raashinaan u direynay jabahdiyi etoobiya fadhiya marka hay-adaha waa la baabiyey eedahan baabiye dhehen madaxweynu ma aqbala markaa safaaradda talyaaniga xamar iyadoo bareshar saaraysa u ogolaaday inuu baabiyo inuu joojiyo baydatam uu dhacay maba jiraanba wax ka shaqaynaa ma jiro militariga adumo wax dhanaa dumay ma la kala diray markaa shaqaalihii hay-adaha maxkamadda waxay waa la kala joojiya ha sida ku qoran waay laakiin marku kala dira waxba ma jiraanba wax jiraan ma jiraan markuu kala dira maray xeerii fanaala kala dhaceen waa waayahay brofesor giris waxaan joognaa 1990kii markii madaxweynehii kacaanka maxamed siyaad barre uu baabiiyey saad sheegtay lagu qasbay inuu baabiiyo hay-adihii gabadfallada geysanayay ay ka mid ahayd nisa iyo maxkamaddii badbaadada maxaa la aqbalay oo dowladdu qaadatay oo rabtaa markaa waddanka inay ku dhaqdo waxay lagu cadaadiyey oo wadamada talyaaniga iyo masar ay ku cadaadiyeen inay sameeyaan dastuur cusub oo damaanad qaadayo xisbiyada furan dastuur axsaabta ogol siyaasiga ah ayaa lagu cadaadiyey inay sameeyaan ilan waxay waa sii dumayaan sagaashankii aa la marayaa sagaashan labadii cadaadiskaas wuxuu keenay daniel armoy inuu axsaabta ogolaado doorashooyin kenya ka dhacaan maraykanka tuu cadaadiyey annaga afka baarkiis waa waayuu leeyay mana fulinayo moy horuu ka fuliyey kenya waa dumaysaa layihi political party system gel waa gashay halkan waa diidaya marka dastuur noocaas oo iska dabooreegaa la galay oo dadka u xilsaara xataa ay yihiin dad taliska la talyaalka ah dhinaca sharciga ah oo aan xataa jabhadihii iyo dadkii mucaaradka la dhihin dad kusoo darsada marka sidaas markay dhacday waxaa horteyda yaalla africa report joran la yihahdo kasoo bixi jira london oo wuxuu qoraa waxa ka socda africa markaas buuqeeda dhibaatadeeda mushkiladaheeda iyo masiibada ka dhacaysa afrika u qoraa marka wuxuu soo qoray xabsiyada jirdilka ka socda
dadka la xaniisiibayo dadka la gowracayo dadka madax laga jabinayo torjar ka socda yani torjar Soomaali maxay noqonaysaa wax waa jirdil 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 waa dadka la jirdilaya ku qoran torjar wala torjar garanayna qofka yani qalab lagu dhajinaa xataa waa laga cabaajina dhig meesha uu ku daadanayo warbixintii heleen oo sasara u heleen safaaradaha ay waxbay ka heleen marka noocay ahaa torjar ka dhici jiray ama had gudubkan ah jirdil ka dhici jiray sawir naga sii dhowr nooc ahaa nooc qofkii mantadu noqday qof mabda' adagu noqday qof damir loo noqday kaas camal waa garaaca lagu bilaabaa in la garaaco lagu isistaago la garaaco ama qalab lagu dhajiyo waxaasoo dhan waa kasoo taagaya midida loola baxa marka kaasoo kale waxay noqonaya marka kalidiis in banaanka lasoo dhigo kalida laga duro dilo ama waxay kaloo samayn jireen oo ilaa haddaba dhacdo waa la qaadaa waxaa la geynaa xeebta jawaar madax loo gelinaa badda lala gelinaa waa biyacabaa marka dhagihii waxay usoo galayaan indhehe oday saas lagu sameeya xaafadan la degan madan aan ku bari doono oo aad taqaanidan kutus doonaa jira aad ka wareysad loo oo saa lagu sameeyo lagu oysiiye qraal waxaa leeyay marka qiro dembiga ay leeyihin qiro ama wax sheeg waxaa ma sheegaya marka qofka hadduu soo istaago noo waa dilan yahay marka dadka badankiis waxay kaloo samayn jireen kaniniga la yirahdo uula kasan taqan oo lagu shubmo ayaa la siinaa qofka nin sameeya iga warama aniga leeyahay oo nool maanta oo ka mid ahaa kuwa dadka ku sameeya ciqaaba laakiin ilaahay u toobad keenay oo wadaad noqday oo habeen walba igu yiri ma seexdo ilaahay baan baryaa ilaahay baan tuugaa inuu dembi iga cafiyo aniga dhan waa walwalsanahay aakara waxaan la tegi doonamagaciisana an kuu sheega ilahay u baryaa ilahay macafinaya inuu soo hanuunaan aaminsanaa ilaahayna hanuunka dadkii cafin kara laakiin ninkan ilaahay u toobad keenay waa iska waa iska qushuucsan yahay marka arrinuu iga sheekeeya jiro yaabah waxyaabay ugu yaabbannaa sameeyaanaan iska weydiiyey habeen intaan gurigayga ku marta qaaday marka waxa ugu yaabannaa yiri nin oday ah oo siyaasiyiinta waddanka ka mid ah ayaa lasoo xiruuri aakirka 80-meeyadii marka ninkii marka lasoo xiray nin sumcad ummadda ku dhexle waay oo mucaarad ah oo qayliya oo waxa weeye yani wax isku daya oo dadka la ogyahay waa inuu dowlad ka soo horjeedo dibadahaasi ka qaqeeli jiray marka wuxuu ku soo galay dalka lagu soo celiyey inaan la socotin kala maqaan 85 waxaa bilaabatay 84 in jaalasiyaad yiri mucaaradku has ka soo noqdaan oo qaar isaga soo celiyey qaar SSDF tay haba u badnaadeen oo guryo siiyey asalamta waa diiday SSDF badan la soo geliyey marka guryo siiyey boosas uu siiyey hoteeluu dejiyey cabdi cabdulla saciid jine boqor a ka mid ah afri confidential qorayso 85 dalka soo galay hotel curubaa la dejiyey marka nin noocaas ku soo gala dalka ayaa wixii uu ka cararay oo uu ka fakaday wax ka daran uu yimi xoogaa wuxuu bilaabay marka hoteelada iyo maqaayadaha inuu wax yar afka furto waa la qabtay halsi lagu tuuray NSSTA meesha ku xiratay waa maqdisho lagu xiray laka isaga meeshaan hadda niise degantaha lagu xiray marka ninkii la xiray ninkii waxaa la siiyey dhowr kaniiniga uula kasa lax baadi lagu siiyey isla markii waa shubme habeenkii 10 xabo camal afka loo gelshay markii intaan loo gelinna waxaa la dul keenay oo eegaya 30-diis iyo 30-iis xaasku qabay xaaskiis yareed hooyadii aabaheed ayaa la dul keenay meeshay ka daawanayan oo guryooda laga soo waday guryooda laga soo waday qoorta lasoo qabtay si u daawadaan si u daawadaan asagana embarrassment u dareemo ya inuu u dareemo yacni inuu ku qalqalo kuna naxo kuna argagaxo uu yidhahdo marka waa idin baryaa dadka xididka igu leh igu astura meesha iga wada waxaa rataanna waa iga helaysaan markauula kaskaa la siiyey shubanoo meesha ku bilaa waa isku shubmooyaa dharkiis ku dhex shubmaa waa daawanayaan afkiisu iga sheega ninka i waran ninkaasoo nool yahay waa nool yahay ayaanla waana kula raadinaa haddii ilaahay idmo dadkaan kula raadin doono kamid yahay wax badanba waa isla raadinaa marka ninkii saasaa ilaa heerkaasaa la gaaray laakiin maxay ku qorayin ayaanla waxaan soomaali waxba akrisee oo la rabaa in la soo bandhigo loo turjumo dadka af soomaali looga dhigo warbixinadii xuquuqda aadanaha ay qorayeen xilligaas amnesty international baa u warreyso iyo human rights watch ninka amnestysty oo soomaaliya u qaabilsanaa martin hill dr martin hill oo b h d xuquuqda aadanaha soomaaliya haysta waa dhintay mar dhaweyd oo london ku dhintay 2015 u dhintay maxay qorayaanfeeneed markii waxaan joognay la baabiyey hay-adihii waxyaaba marka aan rabaa inaan kugu daro adduunku waa hadlayaa soomaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ma aamusayaan africa report ma aamusayso africa confidential ma aamusayso the indian ocean waa qorayaan wixii dhacayay xataa horn of africa journal 80-kii aqri tirsiga 80-kii wixii xuquuq aadanaha dhaco dhan inta maxbuus la yaqaano inta xiran waxa la yaqaan ee magac lagu soo qoray waxaa jawaabaya safaaradihii military regime kulaha dibadaha london new york
كوجوبي كواشنطن جو كل واحد كوجوابي إنه كولا يا يعني كل واحد كوجوابي رك ما أنت وانوليهن كوجوابي ما أنت سوماليا تهوري مهدان قاركود إذا عده وحيس كده يعني ضد سمعله إلا الله يعني حنا بعنا إيه نقدام قاركود إيرتنا يعني وشرحنا يقولي مدحويني أيوة شرح ما أرك لكن أيوة حنا كحنا بعنا ما ضونا هلا قار شرحه وأكوان قاركود أفريقيا البودي بينا يقولي ده هذا كم يقولي our new constitution allows any Somali the right to air his voice or her views يقولي constitution أنا سمعت سنو يقولي من الترجمة كذا أنا ويقولي يقولي قف كستو سومالي حقه يقولي هاي وعد كيسة أنا عد كده يكون موجين كرتو يقولي ده كيان اللي جرد دلوقتي حلوة يعني contradiction ماشي أدونكم ولا يا أبوي سومالي يعني تلسك سومالي هاي استا أفكوا حكش شيء جايو إلغى كيسة سفارد لندن ويا واحد وابي ها أفكوا حكش شيء جنا سومالي نمو إيناشناليزم إيسوشاليزم وشجنا إنك استو سوشاليزم كاتجان مركي مريكان كاتجان مركي روس كاتجان ومريكان كراعين سديتنك ويكدم بيسوشاليزم مزيرن لكن سوشاليزم على شجنا إنه مضو سناتو حوض إذا وضحه شو إنك حالة هاي است إكان نيسن إن حالة هنتودا إن غضان ليش ودارسدو ومض البرجوازين تلا ردة علمو سيد كارل ماركس وكتلي ماركيزم ودنك إن لقول نقا هذانا كلا سرعين تياسو عطو إيه وزير ده إيه مدا حدو إيه جوري هنتي عشان أكون دي بده فرتان المهود زوزلان عقب فرتان وارد ده دوا تقعنا دي زوزلان إيه وح برامير إسكولي يكو قلي أو المهود إيه صادرسان وأنا كنا ده كنا سان الله يلا ووح مركا لبشي كونتريبيشن إسكوا مركا ده الكوا بربوري هيدا النوال بربوري مركا اللي بربوري هنا ودك وحوم مهرنا وتر كبعد قرمة لسونولي سونولي أنت يدري يا صوم رو مضحك النقضي بقى كده نسيها سونولي أنت يدي أيان لواتنا إن وا المبارس طلبات أنا كفاقدي تيهر وكوشة جيت طلبات برمجدي نورم كوشة جني طلبات وحواي insurgents and international extravention in Somalia مقاومين يفرقلين تل العك تلوجود يبي Somali ماشي إسكا جلايان يعني قالوا عن international community إسكو مجا عبوا أيقو حسكو مجا عبان أدون كا international community كو مجا عبوا أيقو حسكو مجا عبان مجا فيجو اللي راد international partners يقولين كوا حلفا ليه الصومالي وحنا قلنا لما أنا ياش الصومالية يعني جال ياش صاحب هذا الصومالية سكرت مرقو بعدين كتير جمان صاحب هذا الصومالية دامه كواس مقاومين تصعده NSS يو الشباب أمنيات الشباب ي NSS وح كلا هستو نسا ي أمنيات وح كلا هستو وح كلا هستو أنك هلا يو قالوا ديو نسا نسيسو قان سينسو يو أمنيات كوا أيجي نساي هو شو دوت وكوان إني مشك سعران ربع قالوا ده يو نسا يو كل كوا أدي جاي إني مشك الله بحاني ربع يا مسهم مركز سين نسا أشقى يسوا أيان كوا رمي أو إروف الجشاد دتك الصوماليات أيضا إروف الجشاد أحد يد لفتر كده نبات كجيرت ما حد كشكت وحن كوش يا جاي أيضا لفتر كده إنك كح لسكو دجالو for example هذا فهد وياي متصمع ماشوا حكسارة كوي كهري ودن تلاسيد دمر جديد يدلجر نوا وكسي في هاد دلجر مركز يستن وحن ماش كسي في ينكو عبد الله يوسف دلجر ماشوا حكسي في دمر جديد دمر جديد كوانا كسي في نبض إن الله لسكو شجوا وسي بي بي دوت مرقلو والبار رجيمي دسانس رجيمي دسانس قبرد أوش ليه فهد ولا كفاية يستي واحد كجرا مجرا قبرد الدفلو كفاية يستا قبرد دو كفاية يستنا يدتك عبد الله لسه شقي مجوعان كوي دمر جديد مجوعان كوي دلجر مجوعان كوي أسرع سمستا جو وكوش حوج وضنيين وضنيين إنه يهين أسرع دعدو يهين أسرع وشقي يعني ما نتى بحن كوي كذا بيوبرنا يعني دري غلود دينا مرك يوقل يعني نذم كوي دينا وحين قرا يعني إن الله قرط مرك وده ضرب إني واحد بعتيان أم غف دلان العكس يعني اللي قبرد يلين سكيل كي بستولده وحين ملك سويلان بوهلا يعني كار إسماعيلتين وفيقة توا وطن والنساء مقالات إن تذكر بعطيان مركي أدوا حد بلوس إنه ليه لبكون التضبطي هلا عبد الله يوسف إثيوبيان كسر سجلان حمر مركا إثيوبيان كله هلا يريه أدنى عصرس وأنا جانا أنكو غلبينه أدنى مركا عندهم بوحة لو مودل غري أو لو قهبي أو لو هبي قاب كأول سنة هاي نيست إثيوبيا إثيوبيا تنكجر تالله أو استراكجر كأول سنة فورمولا دي دورن الله هبي جودت كإسماعيلتين يسوع قاب كإسماعيلتين يسوع جودت كواجران مو تكوي جالس يادا جرو لكن قابك وحلو وداي تدخلوا عقاب الله قابك لو في الجلايو قابك اي قاب التوبر ايتوبيان كتوبر كديبي مركو و هو ديبتي ان المادر ان اسكو رير يهينو ليرادو درويش ايو مغاوداي واسغا لا سوداي عبد الله يوسف واحد عدي هدا داوتو فيلم كان ليرادو ذا وورلدز نيكست دور او بيت كان غريس كسمي لاستر دغرا لوو تغي غريس غريهود اوو غلاي درويش و تغي او غبره او اكفديو dadkan xirayeen kaamirada inta qaato saas wataa kaamirada
لما جيت بكاس دمي لأن واحد نقدر دوبي كرتمله ده تكلع قابا مرك حبسية سمستن إثيوبيان كي قبره يد أو باص من شكا يدرويش أطلية شردون وأه عبد الله إيش ده تكلع ساق بسرعة مرك أيقو حي قرشو دوحو يهي إن إثيوبيان كان ماشان لو حفظه ثالث سنة لو أبورته ده تكحول لو قبصه حمر مرك وحي سمينا يان إن جرع صداني بلعبين مرك شغله ساق بنو يان ومحكمة دي وحي كهرئ يو وحي لومنا يو مالها كجرو يو وأدبت تاجي مركب وحي سمستان إني جن عصدان قبر إيه درويش سأو جن عصنا يا واد دريق أنا بكاره هي جلايان بكاره أنا ماشي قدرن ومقاومين توك سعتوا وأنا الربع نقالها إن العروق بكاره يال مركب ولا تجي يا سوق بكاره من سعد على العرق يا وذاته وما دون الدواء أكتهي وحي كده بيجي سديتني سجالك سامري دتك وحوس القضي سامري مركب يسيب بربر يسي وذات نمو اتحادك مركب سوحي وجوبيني بالعودين واد مركز دتك by 1990s إلى 2000 كي دتك حاجة وداد يو قميص على قشين قرر لسيديست نقر سكالة وقميص بغير كسر تاجر الضفل اللي والله عيل وتو ما دار داري طبعا كل واحد تكون صدم كون فرتم كون تكون دار وحلا له بيحودي ساعة وعلى قبسنا ما دحفرشه وحلو حرنا قد كجلعو بارس تحس بقى يا ما مغديجو وحي أدو هيستعملي بقى ما مغديجو اللي بعتدي يا وليد سعطوا جيت كان يو من الله سول إجا مقاومته بارس تحس بقى يقد كجلعو ننكي عطب لسولي ولا حرنا ماشي بروح حسب بطاقة قرط أنا كلمة قرين أنا واحد تي حلق عس وحنا كحق تي أفريكا هيومن رايتس ووتش يعني كحق يا أمنستي إنترناشنال أو قرين وحلق عس صوت دراسيا أنا تان مركب واحد علي تدك ولا رسينا مركب أيام ولا صاقة منا بكرة ولا سكوت قل لك يا بحسني سدتك لو جرع سنة وأركي مركب أديك سان وفر لسه هالكاس هالكاس سان وافريست نينا أنت كعج فردي نين أنتو كعج فردي nan madax kaaga fadhiya nafti aku shabash kan kala waa lagu sii fadhiya dadkii waa isku durrasay sida jawaanada briska umad maashi dhaxdeed waa isku durrasay hadhowti ayaan la lacag laga dhiib anaga nimid maash oo adiga kula ah qaraabo ayagaan u nimid waa barinay dadan soo marmarnay dad dawladoodu ku jiro ama dadan barinay ayaan la waa ehelkeena nere waxna waa idin wadna meega wadan capacity aad ku xiranta marka adiga ayaan la ganacsada noocaad ahayd nimankan نيسالي رادو ما قاعد مركز صحيح كولان أنا سايقة مرضا بقى لبدر دونا نما كان وحشو قاعدين أقالها هي سطو أنت بغار على هذا أحبك ما قرصنا مركز العقد ده المرايا كنت أكون أبو بدر لبعضن كنت طبعا كنت أنتس كنت أنا كربنا إلينا يلا ولا حجوننا ولا حجوننا كنت كان سيننا أذور رصيصا أو ماشي أقوى رصيص كده النفط نور بركو كده أنت أيام ماشي فضل جالس ولي سلاح بالجوال ما لا كذا لوسو استعجنا أديكوا أيام الله هنا أو غلالي أو بري أما النفط كوع شد أما قلالي أما سي أهل روسو سارة وحجي موضو أكر كاغورن نبركش وبحين سيديك ماشي بحلا دي ورن عاري كاذي بأس نحتال كلي يروح اللوحة إلا قرعصة إلا قرعصة كوس ولا قرعصة شباب بينا لغوشة غنا شبابك أماق مكران شباب سلو قبتابة لك سردون وي وكا قطرسين وانا كأقوم بدين شبابك نن أدو طابران وي شبابك بركي شعبك الغبرية شعبك عادي يقبسانا يعني شبابك شي غايين شبابك شباب أحسن لو سوقبتو is very difficult dowlada ajnabiga soo qabta ma qaba karaanay meelahan dibadda markay soo aadaan yaa lagu qabtaa ee gudaha maba ku qaba karaan in magaca shabaab inuu soo dhiibo ma ahane waliga ma magacaa weyn oo macna leh oo magac leh oo ama zakriyo kala lamida ama oo sansuur lamida oo shabaab gurigaana laga soo qabtay waliga ma hartaa adiga ama degan ma jiro ma jiro nin karaama leh mareekanka qaban waa aqoon leh madfac loo ku dilo yaa mareekanka qabala waxay qabanayaan shacabkii sharaf dul rasayeen qasatan shacabkii lacagta laha waxa dhacda marka oo ii sheegan feeri shirkadan hadda shirkadii la baada marka lacag talaha shirkadii wadanka maal kala ha bakaarada gana la baada hormood waa la baaday waxay bilaabeen marka inay gabra la luushaan ay gabra la hadlaan idan gabrow anaga balaayaan haysto niyo adan kula dhil gareeyna naga qabo because waxay arkeen 100 waji in loo baada darwish gooni u baada talay ku xigeenkiisi waa baada ki gobolka u hay waa baada ki degmada holodaag iyo xodan ay istay sardoonada ugu magacaawdeen oo qarsoon oo baadayaan boqol waji in lagu baaday arkeen sida hadaba 2017 May wax ka dambeeyay saadaq joon uu sameeynaa uu baaday shirkadaha iyo ganacsada gobolka Banaadir oo kala loo baaday lacagta xaqiiqadaysa marka lacagtaas guri ku dhisanayaan waata darwish laga sheekeyday waros next door ka sheekeen and then wuxuu waday baashan Tesco Tesco super market Tesco baasha wax ka qaad maxaa la lifti ku qaad forklift wada jir waa qoranta forklift ha waa kana labada afle ha waa qoranta ba waa kana jiraa idka meeshaan u yalaa
jornaalka ku taala way jaraa'id ka kasoo qoray markay world next door ay documentary u soo daayeen jaraa'id ka gurigiisa tagay waa la soo helay forlif ka wada leysa waxa la yiri ninkii saad dadka u galaya halkaana forlif waday lacag xalaal u shaqeysanay soo aan markuu tagana dadka u dhaca guriga ku dhisteenno baaqti anti dibadeey waxa uga dhisteen way waakana former forklift truck driver at Tesco's Daventry depot in the UK waxa qorta waxa waakas waxa qortay la yiri dad asaga ku qabeel ah ayu qortay oo dadka la ciqaaba akas waxa la ciqaaba dadka magay maxkamadii adigii 2019 waxa Ethiopian kuska baxeen marka oo laba sharif lagu leeyshiyey meeshan heshiis ku galeen Djibouti way dawlad cusub lagu soo dhisay ayaga la dawladeeyay loo dawladeeyay marka la arkay inay kuwan waxba Ethiopian ka seen rabaan inay wax u sameyn karin in maxkamadii la kala jabiyey marka say u dhaqmay marka taliyaashii soo maray xayadan marka darwiisha u horeeyay soo dhaqmo ku sheegay way waxa ku xigay Maxamed Sheikh Hassan Xamud oo aha gacan yaraha boorsada u qaada sharif sharif Hassan Sheikh Adam خليه يكون رقم بس. درويش شو بكون بدله بس. شو شريف ويرنكا يقول بدله. أود شو شريف وحاي استمكت شريف حسن. شريف حسن أنا ما أشكو أود بناء. فهذا حس شفار عبد غادر وها. فهذا نقوي هاي فرماجو. فهذا نكون ربه هذا كلامه يا. وهو ربه كسمه يا فرماجو. ساسو كلا واحد كسمينا يا شو شريف شريف حسن. شريف حسن أنا مركنك أسرق بورس دوود. وردية وها. بودي جارك أي دي كامب. حكدك تي تليها سردون. سو رقم مركا. هلق حمد. هلق حمد. waxa aqoon weyn oo hay'adda uu lahaa ma jirin xilli laga soo baxayna ee taramadii muqaawmaynta ganacsi weyn dadu ka ganacsada ma sameyn karin laakiin wuxuu sameeyay dadkiisi iyo dadu asagu wato iyo qaraabakeel qoysas meesha ku soo guray say bil iyo waxa uu helaan yaa ku xigay markaas marka meeshii oo dhan waxa iska noqoto meel qoys intu meesha haystay yaa ku qaraabakeel lagu hayo ka dhigtay marka oo iska noocaas ah laakiin ana wax weyno ganacsi oo gali kareen male yaa ku xiga xaq waxba ka sameeynaayeen waxa ku xiga axmed macalli faqi oo hay een darwish wuxuu hayaan ku jiray 2007 ila 2009 9 ila 11 waxa hayay axmed sheekh xasan xamud faqi marka 2011 2013 oo iska cisilay meesha faqi laba sano kooban oo hayay marka een ninkii ugu horeeyay oo neysa iska cisilay waa taariikhdeeda oo isaga tagay waxna wada shaqeyn waayeen xasan sheekh asaga laftirkiisa intuu joogay asaga laftirkiisa dad badan u promote gareey oo meesha ka soo bixsaday oo ila maanta ku jira oo ah oo ah yaani dad team oo ana adaa meesha qabsan Soomaa team abuurane oo ama qaraabo kale ku abuuro ama saaxiibnimo ku abuuro way aday adin lay ku aaminsan yihiin saw dhaqma markay saxligiisa xiligiisa ku dhaqma sidii maxamed sheekh xasan u dhaqma la u dhaqma dad la ganacsi kara male because stress waxa yimid Soomaa haki hada wixii isbedelay marka dadka wali Ethiopia lagu baadi jiray ha Ethiopia dina meesha ka baxday muqaawmadii dhaxdood isdilaysa marka ayagii dhaxdood kala shaqeysanayo xamudka iyo faqi waxay ka shaqeysanayaan saaxiibadoodi hore oo ay muqaawmada isla ahaayeen ikaadiganayaan adoo kala male ayagii adoo isu amarkaan marka faqi markuu meesha ka tagay 2013 bishii March Hassan Sheikh wuxuu magacaawday Bashir Maxamed Jaabac Bashir Goobe marka Bashir Goobe soo meesha u maamulo wuxuu arkay meesha in dhaxdeeda qabiil la soo heysto oo competition ka socdo qabiiladu madax isu gelinay marka maadaama qabiil asay ku cadaadi dadkan uu samaysan oo saax kifaqi xamud ki darwish wuxuu meesha joogay isku siideen ka tagen waa isku siideen si asay u xukumo qaybi oo xukun ayagu isku dhaxdilaa een shariifna waa meesha ka baxsan muqaawmada ku sheeganay ku abdullaysan ka baxan taras cusub ayimid oo dhul ka soo baxay from the scratch way waxa hirnaa ma jiro mabda islaami ay ku socdaan imid qabil ma jiro dantoodii qabsanaayeen cid markaas ay u arkaa inay qatar u yihiin ee la dagaalamayeen Ethiopianka toos loogu xirmo markaan dhan marka Ethiopianka dib loogu xirmo Ethiopianka hay'adda soo fargeli marka een iyo ingiriis kala tirkiis xilliga waxa la sheegay xilligan Bashir Goob inay noqoto xilliga ugu masumaas qabnaa lacagta la siiyo masumaas waxaan ka wadaa lacagta loogu deeqo ingiriiska lacag ku deeqayso ma waa la kala goosanay ya kala goosanay Bashir Goobe iyo kuwa meesha kaan sabab way yaa ku xigay markaa asaga waxa ku xigay oo London laga wacay soo safiir markaa lagu magacaabay Abdullahi Maxamed Cali Sanbalowsh wuxuu u wacday Saadiq John oo asaga uu ahaa AD Kambigi Sharif Hassan Xamud uu ahaa amal ninka boorsada u qaado jaakada u galiyo ka siibo kursiga u dhigo shaaha u shabo ayuu ahaa darawalna uu ahaa London markuu safiir ka ahaa ninkii u yeertay ninkii aad tala siiyay markaa Sanbalowsh Sanbalowsh waxa fikrada maysan asaga waxa fikradda si Saadiq John oo ku yiri niyahow safaaradda London lagu soo magacaabay darawalan ku ahay waxaad meesha ku haysa male wasaaradda anigu haysa meesha ana taxi la ah
subax baabuurka aadan kugu wadaa habeenkina taxi laan hoos saaraa taxi habeenka taargada subax ka fujinaa oo diplomatiga habeenki subaxna taargada ku dhajinaa baabuur marsheedisa oo lacag qaaran oo qabiil lagu soo aruuriyay ayuu wada landan waa arki jiraa anaga ayaan gaariga laha marka gaariga waxaa lahaa jaaliyada reer cadaada gaariga saa u tagay saadaq joon wixii ganacsi ku yaala london oo reer cadaado uu shiriyay wuxuu yiri dad iska dowladnimada jecel waay oo masaakiin ah wuxuu yiri safiirka iga dhigta darawal baabuur aan ku wadana ma hayo nin kun dollar dhiibo nin laban dhiibo nin toban kun dhiibo nin shan kun dhiibo afartan kun oo baan lacag u dhiganta alla aruush baabuur marshay soo diyaarad camal loo galay saadaq joon isan balooshaa isla saaran anigaan kula hadlay ilaahay aakhira wuxuu isu istaajinaya ilaa laba jeer ka badan khudbadii isan balooshe uu aqrinayaan qoray baarlamaanka ingiriiska tuu aqrinayaan qoray khudbadan uu qori jiray free aan u qoray oo inaan iska caawiyo isan balooshe telefoon uu garaaca marka faar cabduqaadiro waaye oo ah ninka gacanta ku haya hasshee wuxuu ku yidhi walaalow waa ku baryayaa si kasta yeel igu magacaaw taliyaha sirdoon isan balooshe waa la socotaa ilaa lix xil ka badan hadda mujeed u dhiibtay xil dhamaana laga dhigay safiirka ingiriiska laga dhigay safiirka turkiga laga dhigay sirdoonka loo dhiibay meeqa meel u maray markuu u dambeysa xildhibaan meeshay geeyeen madaxweynihii hirshabeelle la raadin rabeen maalin walba waa wadaan marka waayuhu yiri telefoonadu diray faar cabduqaadir xasan u ka dhameeyey julaay annagoo london joogno 2014 sawir waxaan ku tusi doonaa anigii sanbalooshe iskula jirna baarlamaanka ingiriiska maalinta khudbadda aan qoro u aqrinayo casuumaadda xataa meesha annagaa ka keennay baarlamaanka inuu safiirka soomaaliyeed meesha la hadlo julaay 2014 xamar uu cararay annaga xataa nooma sheegin ma dhihin wadaxa waa lay magacaabay taliya sirdoona noqda nabaday ma dhihin furdug saadaq joon ayuu hore u watay meeshay tageen taliyihii u noqday waxay ku bilaabeen in la taarget gareeyo waatan waa qoray anaa qoray cilmaaristii labaad ay ku jirtaa si cilmi u qoranta waatana inay taarget gareeyaan ganacsatada reer muqdisho ee hubaysan ee xamar joogto hubkana in laga qaato lacagtana laga qaato magaca lagu baadayo waxa waaye hubkaan ka dhigaynaa magaalada hubkaan rabna inaan ka qaadno waxaa la taarget gareeyey ganacsade cabdiqaydiid ilmaadeer yihiin kow iyo waxaa la taarget gareeyey axmed daaci oo guddoomiyaha degmada madiine ahaa rag noocaasaa la weeraray iyo nin tawfiiq asan lagu weeraray hubkaa la qaadana hubkooda waa la gadanaya haddii laga helaba laakiin nimankan waa isdaaficeen lakiin axmed daaci ma aha nin ganacsada hubkaa la rabaa hubka hub u hayaa hubka tirada badan hubka dhigisay ku magacowdeen waa buga wax ka jira male ayaa la hubka dhigis hadii la dhigayo shaksi ba taarget garanaysa ayaa lasid gobollada dalka oo dhanaa kaga dhawaaqe gobolka banaadira u hormaraya leedahay degmedegme waxaa leedahay inta degme ee magaalada muqdisho hal maalinay soo xareynay hubka shan beriya u qabanay wixii ka dambeeya waxaa leedahay sharciga saas waa sharci la sameeya waa sharci la-aan maala hubka lagu dhigaa dalka sharciga uu nisa sharciga nisa ku shaqeynayso waxaan rabaa inaan kugu daro oo kugu muhiimsan waa sharcigii axmed suleymaan daflaya ee ka hoos baxeen ilaa maanta kii aan ku sheegay qofkii laysaga geli karo lasoo qaban karo sharci la-aan kii ilaa maanta lagu shaqeeya fed ilaa waagaas kii dafle kasoo bilow sharci niisa ay ku dhisan tahay ma jiro taas la soco adduunka hadda haddii laysqabsado oo maxkamad caalamiya la tagay laga dacweeyo wax sharci oo niisa ay ku dhisan tahay lama soo helayo sharci cusub oo lagu dhisana ma sameyn xasan sheekh sharafi sharcigeeda lama bedelin lama dhintii jaalisiyaad kuma shaqayn kartaa mid cusub aan sameyno waa kuu soo wadaa markay saas dhacday oo dadka la taarget gareeyey ayaa waxaa la taarget gareeyey nin reer cadaada ah oo lacag haysta suu ku helaba ayaa la yidhi hala soo qabta habeen oo markaas sababtay usoo qabanayan waxay tahay war sira heleen waxay heleen maanta inuu gatay dhul u dhexeeya zoobe ilaa saxafi naarta zoobe ilaa saxafi dhul u dhexeeya nin reer waqooyi oo reer somaliland ah inuu maanta ka gatay intaasoo milyan uga gatay dhulkaas ay soo heleen noocii aan rabnay waaba kan ayu yihi saadaq joon xilligii burcabadada ha noocii aan rabnay waa kan alxamdulilah ninkiiyaa la yidhi caawa aan weerarno marka aan soo qabsanno si aan lacag baad uga helno ninkii rag ilmaadeer yihiin oo taliska ku jira oo reer cadaada u tagay waxay yidhahdeen warniyow hebelow caawaa lagu soo socdaa nin ismaadiyo ah marka hubna haysto ha ii imaadaan u yihi hadday iman karaan hubkiisii oo meelaha saartay dhashiikaashiisa iyo wixiisi warkii way ogaadeen saadiq joon isan balooshe inuu baxay shibay dhaheen afar habeen lama weerarin shibaa loo yiri habeenka afraad isagii iyo maleeshiyadiisio qiishay oo isdhex daadsan a jaranjaro inta lagu boodaa lasoo xirtay ninka godka jilcow ay anla wuxuu leeyahay dhowr kategori maalinta lagu ogolaada inaad soo duubto maalinay noqoto waa lagu ogolaanaa oo adduunku dhowr jeer u xiray ilaa haddana furan eytiinka waa la xiray marka annaga cadaadi saarno qoraan la qornay european union u dacwoonay ingiriiska u dacwoon meelba dacweynay ayaa la xiray godka jilcow inaa maqasho maqaan aad dacwo u qornay haddana waa weli waa shaqeynaya waa xirnay official lagu dhawaaqeen military academy waaye waxbaan ku tababarnaa niise iyo weli waa shaqeynaya
godka ninkan lagu xiray dhowr kategori uu leeyahay maalin aad kameradaada qaadataa soo duubi doontaa meel waxa waaye qol dhiiqada basaa taal dhiiqo wasaq biyaha dhiiqada cabay meel kaadidii waay meel saxaradii waay meelna intii oo laysku daro waay marka intaasoo qayb uu leeyahay asaa kategori lahaa meesha waxay ku xiran tahay wax lagu soo qabta adiga ujeedka lagaa leeyahay haddii ciil lagu qabo oo nin ciil loo qabo tahay sida yarkii cabdulaahi aa wareysanaysay nasri meesha la geliyo waa kuu sheegaba meeluu ku yiri bahladu iyo korodo isugurbuysa noocay tahay de kategori adaan soo kale ogaan karo laakiin ninkan dhexero ganacsada ah waxaa la geliyey meesha intaba isdhex yaallaan si lacagta u dadejiyo habeenkii ku hoyday subaxay ooyinan ku dhufta telefon u keeneen waa ay dhaheen qabiilkaaga nabadoonadiisu qaaday wuxuu yidhi may maqlaysaan haa lacagtana shalow dhiibay malinkasama meeshaas taga intaas nimankan wax allaala waxay dalbanayaan siiya waxay dalbadeen saadaqa u ah botafori $120,000 wax saasay dalbadeen oo degdeg ah odayaasha lalahadla waxaa lii $120,000 keena waa la sii deynaa ninkan wuxuu yidhi ninkii meesha xala aan seexday caawaha ii ogolaanina inaan ku laabto hunqaaco ayaan ku jiifaa waxna ma cunin inuu ku laabmogeed cabdullahi nasri 24 saac ma cunin waxay ka mid tahay standardka categorida meesha ka mid tahay characterizationka meesha ka jiraba ka mid tahay caadiga ah waa in 24 saac baay lagu dilo si ama wixii lagaa raba a u ogolaato ama si a u yeesho mogeed inuu ku lahaa ninkaana sidii ku dhacday subaxii uu wacday habeenay soo xiran wuxuu siiyeen baahi wuu wacay ii imaado yidhi nimankii qabiilkiisa ah $100,000 soo qaadeen waxay u yimaadeen nin siyaasi ah oo weyn oo rugcada ah siyaasiyiinta waaweyn oo dal ka mid ah oo la yidhaahdo maxamed maxamuud guuleed gacma dheere waxay dhahen nigu gacma dheerow nimanka saasaa dhaca saas inta hadda aan ku sheegay u sheegeen $100,000 wadna kaalnala daqjoonaan siinaynaa no uu yidhi nin dowladnimada wax ka yaqaan ahaa no uu yidhi waxaan sharci maaha soo baxa cabdulla sheekh axmed uu keena ra-iisalihii dalka cabdulla sheekh axmed ahaa cabdulligaas ayaan leh wax kastaa laga sheego qabiile ha la dhaho dadka qabiile ku xantaa waa la socdaa sama nin qabiile ah waa nin saana waay nin dowladnimada shaki geliya ma ahayn saasuu ahaa shaki yaro intaas la eg dowladnimo gelinayn cabdulla sheekh axmed ayaan leh qofka ilaahay run soo nooma jeclo runta inaad ka sheegta ama kugu jecelyahay qabiilkaaga ha aadamayo ahan inaad ilaahay wuxuu kulooga ka sheegta saasuu ahaa saasaan ku dhahay waxay loo nacsaa saed ma yeelayn filin ibeen ah ee asagayaa markii damaqalda mugta markay damujiidka soo weerarta wuu is yiri qabiil dabada la gal jubbaland iyo bullaan iyo la gal qabiil isaga dhacay uu maagay waa mugtahay ee wuxuu ahaa nin seeri ah gacma dheer waa u yimid odayaasha u keena saanaa jirto telefonu qabsaday sanbalwash ninkaas hadda ka sii daa meesha intay u keen soo loo soo qubayaa loo geeyay siduu ku sii daayay ninkii waa cararay ilaa maalinta maanta ah waa 2014 agoosto meelahaas julay dhammaadkeedii iyo agoosto ilaa maalinta maanta ah hobyo ma soo dhaafo xamar ma soo galo meeqa laga jooga lagwaaba guuraan ku dhahay taroomaa ku dhacday qolka dartiis meeshay ku xireen cabdullahi nasri meesha ku xirnaa o kale xamar ma maqli karo waa galaaba dowlad kastaa timaada ma u socdo kuleeyah way dadka la hadlaa ii warramo way maxaa ku xigay markaa waxaa ku xigay markay saas sameeyeen markay saas sameyen waxaa ku xigay in uu qabsaday nin mb ah sambalolsh nin mb ah oo yidhi waxaan soo deynaa nin shabaab lagu soo xiray wuu gaadaya mogtahay ilaa asaa qalad lagu haystay qaladkii qalad ku saxayay nin mb a yimid oo dadkan shabeellada dhexe kasoo jeeda nin shabaab ku eedaysnaayo yidhi ii soo daaya walaalow ma ka ganacsanayin in kale ilaah naga og asagiiyaba kula tuureen markay ku tuureen cabdulla sheekh axmed sambalolsh waa yidhi ninka ii sii daa soo daa mb sa u xiri kartaa imbulatuule wuu cay xilka waatuu ka qaaday golaha wasiirada inta shiriyey ninka la yidhahdo khaliif ereg ya daraad waataa arkayna ani adiga oo unagoor yimi royal tulip khaliif ereg oo wasiirka amnigu a dhag waa la tuuray meeshaa laga tuuray waxaa ku xigay sambalolsh waa baxay waxaa xasan sheekh waa diiday qaadista sambalolsh idaacadaha jaraa'idka caalamka akhri ma laga qaadi karo yidhi waa isku qabsadeen dhowr beriya la isku haystay markii dambe u ogolaaday wiilu adeer uyahu magacaawday xasan sheekh cabdiraxmaan maxamed tuuriire jeneraalna waa ka dhigay 2014 2016 xilka u hayay 16 ceeb dhacda marka ayaan le ceeb lala yaabaa dhacday adunku la yaabay maxay ahayd waxay ahayd hay-adda waxaa lacag siiya ingiriiska markaas lacagta ugu badan waa kuu sheegay ilaa bashiir goobe lacagay dhiibayeen tuur yarihiya waxaa waraystay new york times u tegay xafiiska ugu tegay new york times investigative report inay sameeyaan adiga camal warbixinay baaraan hadda waxay baarayaan qaraxyada maraykanku shabeellada dhexe iyo jubbada hoos dadka uu ku laayo raydka ah oo uu ku sheegay shabaab inay yihiin anay wareysteen mar dhow way soo baxee hadda nin inaaga ay wareystay maraykanka igala soo hadlay telefon marka investigationkaafa la sameeyaa waa yimaadeen waxay soo ogaadeen oo si sare u ogaadeen inay jiraan waa akrin doontaa new york times oo ku qoran tahay ilmo la yidhaahdo dhafor muuq furmuuq furmuuq ma maqasha waxaa waaye
ilmaha shabaab dhulkooda laga soo qabtay way waatay isla falgalayaan danab iyo ciidamo special trained ah Mareykanka tababaray iyo Mareykanka mubaarak oo dhigle toratoro janaale iyo suuqma duulan habeen habeen ayagu shabaab aan raadinayna leh arur yar yar hor u soo wadanayaan oo daad u dhaxeyso lix jir ilaa iyo 14 jir oo meelad oo yidu abuu laga soo wad wala isticmaala marka san loo isticmaala arurta baabuur ala saara bullet proof ala gurusala mugda dariiqa xamra la marsina ila shabaab qabala ayin xili noo sheega wax shabaab arurta ayaan loo bakaar lugeynay farta ku fiiqayaan ninkan janaal nala joog jiray waxa laga yaba beer janaal ina lahayd meesha iska joogtay ma taqaanina kana le shabaab kale ila arurta waxa way istaan cid kasto janaal joogtay ina shabaabta ma la socotaa ayuu cunjeen ka dhacay laba qorayn soomaaliye waxba ma sheegin way dab ayaan loo xuseen abdo beerli oo maskeena oo joogo janaal gudka u xiraya maxaa arurta loo qabsanayaa been ma sheegana ma la isleey may shabaab baa la qaban la ayaan ku jira nimanka shabaab la nimanka lacag ma ku qaataan mareeku ka qaataan inay sadee inay shabaab soo qabtaan way ragal raadina magacaya loo dhiibaa marka wax uunan qaban inay dhahan rabaan may marka jidka lama dhaafo formoq ah laha oo ku qortaa New York Times Soomaaliga kula qorantaa igoo turjumay formoq yaa meelahan waa ku qorantaa marka dab wala soo qabtay ilmihii daba galay New York Times tur yaray u tagen marka ma jirtaa ali alaas ilmaha New York Times aqri waa jirtaa wiir waa isticmaalna ilmaha Mareykanka iyo Ingiriiska caawinayay waa isku dhaxayaan ilaan xuquuqda aadanaha suqnaa dimuqraadiyadan suqnaa ay ku sheekeyaan Soomaa Mareykan Ingiriis oo baa tur yarad kor wareysan ka qaado wuxuu ku sheegay inay ahayd sheekada la sameeyo aan waxba ka jirin arintaas laakiin wuu qirtay New York Times waxa ku qoran haduu adduu bil la sameeyta New York Times la xiriir beeli ha dhaho ama rekoor ka duubeen ma beeni karo markay wareysanayaan waxba ka duubeen marka inuu qirtay sheegan qirsad iyo dambi ku dhacda marka asaga waxa yimid dalka degdeg ku soo booqday xawayihi horumarinta ingiriiska afrika u qabilsanaa halan soo degay airportka aan dadka shirka qayb galay ay warabay oo Soomaali ah waxa uu wacday xasan sheekh agaasimiisa madaxtooyada cali balcad ee wasiirka is amniga bas saddexdooda u yeeray iyagu imaad u xalanay waa ugu tageen markay u tageen ayuu jornaalka saar u qabtay wallahi ninkii fadhiya ay sheegay saan intuu qabtay ayuu halkan xog ugu dhuftay qof asuuxan aqsa maxaa dhacay uu yiri xasan sheekh maxaa dhacay lahayd waxaan ay ku hadlayaan taliyashiini sardoonka anaga dhaqaalaysan uga seenayna dawladda ingiriiska waxa qaadanay ha ilaa lacagta ingiriiska laga soo qaaday ay la tirkooda ka cunaan mugta corruption ka meel buu jiray marka waxaan seen u sii wadeynaa wiir asaga la tirkooda ugu jirta lacagtan Soomaaliya la gelinno qaybtiisu ka helay afriko dhan ayaa la cunaa iyo kongo meel walba ayaa run in laga sheegaa fiican adna ana uga baqin anaga daawoonayna wax la cunaya xoolaheena waa ayaan hooyada iyo hooyaday iyo hooyooyinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaa markii wadaa waxa dhac marka wuxuu ku soo afjaray markuu tusay u yirsaana dhacday tala keenu yiri xasheeq ka qaadali turir hadda ka qaad wuxuu soo laabtay galabti ku xigta waa ka qaada gaafow magacaaba abdullahi gaafow joogay rag jaalisiyad ka har ahaa alla soo shaqaystay oo jooga socdaalka oo ay u yaqaanaan damuljeed waxay u yaqaanaan gaafow markaan la sheekaysanay madaxda damuljeedku xigu oran jireen institutional memory af soomaaliga ka taqaan waxa waaye kaydkii xusuuseed ee dowladnimada dalkeena alawleey waa xuquuqda jaalisiyad waa haddana waa ka qeylinayaan farmaajo ay ku leeyeen jaalisiyad uu noqday ay ku eedeen damuljeedka ku eedeenay anagu waa ogeyn jaalisiyad meesha uu joogo siina joogay waa systemkiisa aad dhisan ama culu ha imaado ama calaas uu ha imaado ya jaalisiyad waatan degretooyinkiisa socdo oo wax lagu magacaabanayaa marka calaas uu culu soo baxay kala bedelanay waxa ka dhacay sharci bedel baa sharci cusub aqoona ku dhisatay adan aqoon dowladnimo gaafu waa yimid gaafu hadda dibku geysto wala socotaa maleena maxaa ka mid galmad ugu tagay asoo MB u sharaxan sida saadaq joon kursigaan dhan yaraa bobolaara ku heysto oo beesha rabta habado ku furayno NSS waxa uu isticmaalay nisa nisada joogta galmad oo madax u yahay saadaq joon markaas madax u ahaa waxa la laayay ninka kasoo horjeeday oo ku keenay doona ninka soo horjeeday waa nool yahay nin dhan yaraa aad u furfuran waa oo mustaqbal fiican siyaasada Soomaaliya kula markaan la shaqeeyay ana macallin ana markaan la shaqeeyay waa fahmay ninkan in dalku u baahan yahay ninki iyo dadkiisa la yeeyay asaga la dil gaaray ninki naftiisa qatar gashay assassination ka dhacay waxa soo baxday warqad safiirka Mareykanka soo saaray koobigeeda internetka ka helay safiirka Mareykanka Soomaaliya qabil sana warqad uu ku canaanayo Cabdikariin Guuleed iyo Gaafow wulay dadka ad laysan you will be held accountable walaad kula xisaab tabaa intaas la ku joojiyay doorashada ay u socoto gaafu xuu kursi ku soo qaatay asagii isku gaday oo xasan sheekh iyo filankoodu waa ka baxnin kan neesada oo istaraal waxa kala dhacay xilligiisi shirarka
ay dadka mucaaradka dhiganayaan sida hotel Makkah Al Mukarrama iyo in la xiray oo la joojinayo doorashada socod sama qofku waxa loo diidaa inuu kambeyn garayo waa la xiraa gaaf uu saasi u shaqeynays kadib waqti yar uu joogay MB uga dalay walaalkiisu MB ka dhigtay asaga qorshihiisu wuxuu ahaa MB ga marab iyo talayaha inuu ka tago sirdoonka gaaf uu laakiin waa og yahay Xasan Sheekh inuusan soo noqonin oo talis cusub imaanayo qof kastaa ogaa wax garta ninkaana waaba nin kale la soo shaqeeyey oo khibrad leh aqoon badan yuu lahaan laakiin khibrad leh marka wuxuu ogaa inaan Xasan soo noqonin walaalkiisu geystay marka uu ninka popularka ku bedelay kadib walaalkiis ka qaatay kursiga marka markuu laga qaaday xilka marka taliska farmaajo yimid waxay dib u magacaabeen Sanbaloolshe ayagoo ku bedelay gaafow gaafow wax dhibankiisu aaday marka ayaan la hadal arinaan rabaa inaan kugu daro oo gaafow iga sheekeeyey waa cajiib ah inaan asaga u tagto kasoo wareystana waa fiicnaan lahayd hadduu kaa yeelayo habeen markaan aad u casheyno aad u shakaysanay ayaan interview ka qaaday waxyaabihii ugu yaab badnaa intuu joogay socdaalka ayaan weydiiyey wuxuu yidhi waxaa ila soo xiriiray sirdoonka Faransiiska 2019 waxay dhaheen uu yidhi laba nin aa ku imaanayso oo eritrean ah gudbi shabaab oo gudbi laba nin airport kasoo doctor baasaboor suudaanees wata af carabi ku hadlayo eritrean ah gurigaan keenay waa qubaysteen taleefan ay dirsadeen inay haysteen amiirka shabaab ee bakaara nin xoogaa lugta jiiska soo iigu sheegay wada hadalnay wuxuu yiri nimanka intaan kugu keenaa dowlad soomaali ma oga amar la soo inaya dowlad ajnabi amar siinus soomaali inaan fahantaan rabaa ayaa gaafo ku sheegay ha shacabiga soomaaliyeedna uu fahmo ninkii wacay wuxuu yiri nimankan sirdoonka Faransiisku igala soo hadlay oo aan shalay kasoo dejiyey meeshaan dadkii ii shaqeynayay ciidankii gurigeyga dhan waxaan u sheegay yiri niman suudaaneysa ii saas u shaqayn ninkii aan wuxuu yiri shabaabka amiirkii bakaara haysta magaciisu ii sheegay qabiilkiisu ii sheegay waxna waa ii sheegay waa wuxuu yiri waxaan erayiri intee kuu keenaa waxay u keentay hortaalada Said Coasted Said soo istaag asoo lugayaan maya wuxuu yiri marinada ii u keen marinada marinadaas shishe oo badda marinadii aan ka bedelooyo marka sayidkii igu mahadnaa sayidka ciidanka saartay subaxnaan in dambona balanuu yiri ka deji yiri ciidanka meesha saartay nimanka tartiiba usoo lugeen maxaa ciidan iyo waa baqo yirno in la saareeyo shababkii aad wax u ganaaneen saan axmar xoogiisaysta mugido dowladdu waxay haysataa kaliya Makkah Al Mukarrama intaan bas joogtaa inta hadaba ay awooddu ku leedahay bas waa deji yiri waa lugeen anuu jeeday u galeen baabuur yar ku qaatay gaariis meesha u leedahay saddex bil kadib nimanka igu soo noqdeen Faransiiska marka wuxuu leeyahay nimankan waxaan rabnaa sababtan shabaab ugu direyno inay la soo xajoodaan shabaabka ay kala soo xajoodaan laba nin Faransiis oo hotel saxaf lagu qabsanaa la isin jir ha minna la dilay minna soo fakaday waa dad ma la dilay doon ha 13-12 meel asal minna soo fakaday waay labadaas aan la xajoonayna waa marka qaramada midoobay UN monitor group ay qorayaan oo helayaan in Eritrea ay caawiso shabaab maxkamaday awl caawin jirtay oo dhaqaale iyo hubsiin jirtay marka waxay u beddeshay shabaab ayadoo u aragtay shabaab inay tahay qatar ku aadan Ethiopia kuwii qeysa Soomaaliya shabaab ay caawinayaan marka xirri gaalay waa u jeedaa sirdoonkooda u tagay Faransiis waxa soo galiyay Faransiis waxa soo galiyay Eritrean ka yiri anaga wax idin la qaba karno waa tagen saddex bil kadib ay soo noqdeen sidii aan ku dareen dhowr bil ay maqnaayeen mar labaad soo direen dar saddex bil ay maqnaayeen ana marka waxaan u fahmay ayaan leh shaqada in nimankaas qabanayeen inuu san ahayn oo kaliya in shabaab la soo xajoodaan ee tabar ay siinayeen in tabar la siinayo xarakada tabar soo istageedada casri ah waa saad ogtahay Roland Marshall dadka dirso Soomaali ka mid ah shabaabka kullu waxay qoraan sirdoon haday noqoto xarakooyinka islaamiga ay ka jira Afrika Boko Haram aysan Algeria isku dar shabaab la maroon waa qaarada Afrika sirdoonka sophisticated tababarro training aan la garanayn wataan oo mustaqbalka hadii la xajoodo loo baahan lahaa inay nooga faa'iideeyaan dowlad Soomaaliya xarakada shabaab inay wax ka baraan quwan marka gaafow meeshaas ku baxay Sanbaloolshe dib u soo noqday Sanbaloolshe marka waxaa la magacaabay Isaad Daqjoor isku mar la magacaabay mar labaad ayaan le Soomaalina inaan u shaqno waay oo aanan been u sheegin waay wadanka waxa umada la duuleystay maanta digatoriyada talanays ma leedahay dad ma wareysataa abanaayo oo leh waa aanan dhibaatay dad leh waxba lagama qaban karo faadi farmaajo ma aragtaa maanan ku celinay sanadku horeeyay waa Sanbaloolshe Isaad Daqjoor islaana qaadeen sanadkaas aad digatoriyada la abuuray dadkana la duuleeyay cid hadli kartana waa la waay xamaran tagaa aniga 17 waxaan tagay waa maqasho Makkah Al Mukarrama Sid Cali iyo fadhiyo Sid Caligan wada jirka ah xogaya guud in qorta la soo qabtay in baa laga xiray magaalada lagu wareejiyay qashin inta loo istaajiyay xabad in loo bacayst oo uu ashaato yiri malakumoodka iimid Saadiq Joona sameeyay ciidan wad ilaahiyow oo isqoran saar sida qolo isku aqriyay absi Allah abuuray waxaan tagay aniga marka xamar waxaan galay bog fiirka anoo ka qayb galay
ayagoo dalka hayo meey qabteen June, July, August, September afar bil ay waayay intee dadkii walaal ma hadli karno aniga kaliya aan qeylnaa mesh la waa maxaa wax socda oo liliya wariya wariya naftaada u yaab yaa lagu dil qalbiga marka dhiibay Cabdirkareen Sheekh Muuse la dhiibay way marka in kartu dhacdo way sanadkaas aad diitaa toorida abuur waxaan isla abuur saddex nin ayaal umada Soomaaliyeed aan been loo sheegin faadi farmaajo in umada duuleystaan waxay u keenay oo islaamka ku saxeen hasa ala gare sambalul shi sadaq jan jalsiyadii ku saxay hukanka yaa u qabtay maxaan ku yiri cali samatar iyo dafle iyo salaad gabeero meesha operation ka fuliyay saddexaas ay ahayd mid aan la tuuray qayri waa banaanka la tuuray todoba daqiiqo sambalul shi habeen mid aan la tuuray sadaq jan meesha ku dambeeyay ogeyd siyaasiga afrika iyo soomaaliga markuu hukanka u socdo markuu kursi ka dhacay malab waa oo ka soo dhaco markuu sii dhacay marka uu fuulayo iyo markuu fuulo maalmaha hore malab waa sida farmaajo ka barata waa adeegsan kaas markuu ku fariisto xidaysto brutal waa wuxuu shubay lafaag shubankiisa iska ilaali iyo xarkiisa iyo kugu sayrin say bb ya lagu isticmaalay ayaan la dacayday tuug way dhah sambalon shaxilka ka tuurteen xuseen calal kuusay u dhiibeen si maqaar saar ah faada ku xigeen u noqday wax yar xuseen hayay xuseen iska maskeen u ahaa walaalkayo waa saranaanay dhowr jeer nin iska maskeen ah faada hawsha wato magac u yaalo ka dhigta bis 4.5 ka lagu saxay kadibna markii wixii dhag ay dhahan faadaa meesha la wareegay ayaan la hala shaka kaga shakayna way faadu agaasima guudaan habeen u tagay waqtigeed October 14 waa markii xamar dadka ku dhamaadeen waa la fadhiyaa marka waa u galay horta waa isharfay oo isoo dhaweeyay markaan la fariistay ayaa taleefan u soo dhacay tusbax dheer u wataa marka faad inaan ku maqasho maagaan mararka qaar tusbax u qaataa kursi weyn saas u jiidan oo ku fariisanaa oo barray saas u wardinaa marka halkaasaan fadhiyaa aniga nin xildhibaan ula socdeen intuu fadhiyaa ninkaa naga tag anaas ku harnay waxaa soo wacay nin aan u malaynay inuu yahay taliyaha sirdoonka qadar ama kan soomaaliya qaabilsan carabigu kula hadlayaa qaar aan maqlayaa wuxuu leeyahay ra-iiska ma ka dhamaysa arrinta waxaan u fahmay ra-iiska isla markii waa fahmay ilaa marka gaalada waxay dhahaan tubuda dots information haysataa maho waxbaa arursatay research ah waxaaga isku taltalo tubuda dots bank juation samayso jogsi hakad adiga isku taltalo waxaaga tubuda dots wixii gaan dhod karaan marka wixii waa ka warqabaa mogti sabolution uu bixi rabo wixii waa ka warqabaa ra-iiska arrinta ma ka dhamaysa waxaa waaye inaad taliya adiga noqoto ma ka dhamaysay farmaajo wuxuu leeyahay maya ra-iiska arrinta waa ku jiraa waa wadnaa uu carabi ku leeyahy hawshana waa ii socotaa waana xoogaa waa jaraynaa oo yani telefon muhiim inuu soo dhacay anigana iga sika iyo xogaa ima dhihi karo waa karaameena bahdilkaas inaan ka yeelayna ogya midaa noo yid marka gacanyaro u ahaa isaga oo la yidhaha Cabdirasaaq Cato oo la og sardoonadan soo waawaca la og ayaa soo galay oo nin dowladnimada dadka ku abuse ah farmaajo la qaraaba ah dadka aada u dhibaatay haddana banaanka lagu soo tuuray maalow salaamadan aan ku arkay salaanta kama qaadin saasaan u fiiriyey wallahi bilahi saasaan ku irday Soomaaliya dalabta aan ka gashay lagaama cafin doono waana ku ognahay anaga wuxuu u yahay secretary u ahaa waa agmara ragga kale o dhan waa salaamaha kuwii la socdo o dhan salaantaan ka qaada asaga ma qaadeen aniga kuwa danoobta gala ayaan lema tuso weliba nin abuse of power sameeyo ayaa maba lay tusaba abuse of power nin sameyna ayaa hadda aragto waa ninaan isku kalsooneyn oo daciif ah oo inferiority complex ah haddaad rabto qof inaad dulmiso dhaqaalahaada oo jeeb kugu jiro lacagtaada iyo aqoontaada ku dulmino qofka isaga dhici laakiin awood dowli a beri lagaa qaadayo maanta aa qabatay nin ku dila haddaa aragto soomaali kan ugu liita waay uguna daciifsan wuxuu suu qalminaysa aqoontedi lahayn waa soo galay waa maqlay codkii uu maqlay qol nagu dhegan uu ku jiraa oo faad u fadhiya waa soo galay xaggu istaag wejiga waxooga tusaa meesha lagaagama baahna camal anigu itusaa ka soo kac camal anigana faad haduu ikicinin maan kan u kacaa saasaan u fiiriyey waa kasii jeestay si waan ka yiri faadkii aan iska fiirsanaa bas faadkiyaa yiri naga baxa meeshaan iska fasifarist markaan dhamaystaa ir muxuu ahaa nin kula hadlayay wuxuu yiri wasiirka arrimaha dibadda qatar uu ahaa war kalama dhihin marka bas aniga waa ii xaqiiqoobeen marka shib afkaga qabsaday adaba ogtahaymabaahabaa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 a
waa jeclahay markaa aad isku daydid inaad taqisid baabuurka kaliya ugu qorxay markuu leeyahay waa kaas 20 sano ka hor waa yaalle
oo bedelay Hussein Cali Alkuus qaabka dafla u dhaqmay u maamulay waxaan markaa la yahay hal arin oo aan faad ka maleysanayn ayaa la anigu adawa ku aqaan Soomaa aqoon dheer aan ku leeyahay Soomaa bari taliyaha niisa hadaan noqoto oo aan kugu arko ka war wax aan noloshayda kugu aqoon oo xariis dara faad waxaan ku aqaan waagaas aan aqaan nin salaad aan salaad ku darin in ahluddin ah nin wadaad ah waxaan arkay saas maanta u horeeyay u fiiriyay nin wajigiisa aan ka dareemayo xariis la'aan iyo majax jahannamo wajigiisana uu iga muuqdo faahdo ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo faad dhig badar in la daadiyo wax laga naxay jirin mabada aan la yaabo waxa saas ka dhigay waxa ka dhigay siyaasadda Soomaaliya oo u galay oo uu qaabka qaladka u fahmay horta fiiri haddaad siyaasadda faham qaldan ka haysato si qaldan wax u maamulee wuxuu siyaasadda u fahmay in la kala adkaado wax aqoon leh oo u sharaxo war Soomaaliya laguma kala adkaado waana la kala adkaan waayay kurmaan kun oo sano Soomaaliya xeerka isku maamulsho wuxuu ahaa laba xeer consensus and compromise anthropologically nin Soomaaliya ka adkaan karta ma jiro wax kasta u sheego qabiil u sheego xoog u sheego daanyar amala Soomaaliya iska dabala laashoomay inta fush inta laga daba fuula halkaan qaniinta dhinaca saa laga qaniina lugaa goysa lugaa laga goyna waxa sadex joonaysto waxa sadex joonaysto dorobto galay Cabdiraxmaan Abshuur ka galay ee dadka uu kabahooda ku aasay oo meedkood maanta la laayay oo sanna wali sheegayn oo laga doonayo inuu sheego meesha ku aasay maalinta maxkamad cadaalad dhalato in biinimada inta laga qaado xeerlaliyaha guud uu ka qaado maxkamad la soo saaro uu sheegi doonaa meesha lagu aasay yaani wax ka haraay male Soomaali kala ma harto id ka adkaan karaan marka wax fahamsi waay faad oo yiraahdo maxaad ku tirin xariisna male walaalnimada ma ku soo wala faad wax fahamsi war faad oo kama adkaanaysi dadka waa la kala adkaanaadi waa waxaan yahay looga tumay dadka waa ka adkaana waay sababta faad iyo Cabdiraxmaan dheere iyo Niisa ee uuriyanka ugu dhageen Cabdulla Nasri taas way aya had ku tilmaantay markaa walaalnimada male saaxiibtinimada male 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 ayaan le adaad adiga isla soo korteen iyo adaad saaxiib ahaan jirteen ninkaas maanta wax uu ku hayo male waxa uu aamis dhaqan danaystanimo uu ku dhaqmaa oo ah tu arif ma la mar aha xukunka ciriirimi iga jira inaan sii joogaa ninka markaas la dhisaya walaal ila saaxiib neela adaad adiga soo horjeedo si kasta ila soo kortay wax kasta ila adiga ku taala isma naqaan ani adiga yaani dhaqan danaystanimo ah oo aan ku fasiri karno key jean faqons wa bayard ee aha politics of the belly siyaasad calooleed oo laaluush iyo lacag leen dhiiba uu ku shaqeynaa laakiin meel xor u dambeynaysa ayaa la iga qor xilliga marka fahad maxaa dhacay waxyaabahan dhibaatada keenay hadda aad looga qeyliyo maxay tahay fahad meesha ka bilaabay waxay ahayd isla markaba inuu Niisa inuu qadar ka dalbado in la dhiso masaajidka xarunta Niisa iyo xarunta in la dhiso masaajidka markay dhismeeda la jaray internetka ka heli aniga laftirkay twitterka inuu ku cambaareynaa helay sawirada wixii iyo captionki wuxuu ku magacaabay Axmed Salaamaan Dafle ninka madaxa ku la socdaan habeenkii waayay oo wasiir u ah farmaajo badankan telefoon u diray ilaahay ma ka baqdan baa adeydan Soomaali ka heshoonin waxaan u yiri waxaan eri maxaa Dafle ugu magacaawdeen masaajidka Dafle loo dhigay caba oo kaliya dad kale baxay maya waxaan ugu magacaawno yiri aniga iyo Faadi asal wax ka jiraayno meeshaan ku arkay waxaan ugu magacaawno yiri Dafle wuxuu ahaadeen ninkii muddo dheer hayay xilka Niisa ninka ugu xil dheeraa buu ahaa waxaan dhahay institution marka nin lagu sameynayo adduunyada sida aqoonta waayo laba lagu sameeyaa inuu legacy fiican ka tagay oo wax isbedel meesha ku sameeyay oo qiimo leh ama inuu ahaa ninka ugu horeeyay meesha qabto haddii leedii ninka ugu horeeyay qaba majalisyad isaga sameysanayay oo ku magacaawday majalisyad asaa meesha special branch ahaan jiray marka taas ka bilaabay kadib waxay dhiseen oo lacag qadar badan ay dalceen qadar waxay ku dalceen lacag far badan oo ay ku dhiseen xarunta Niisa lacagta la gashay iyo inta la dalacay inta la dalacday badan corruption lagu cunay lacagta iyo space politics Cabdulla Nasir Arman oo ka shaqeynayay xarunta nabadgelyada Soomaaliya arimahan Niisa uu ka shaqeynayo Cabdulla Nasir iyo ayaa lagu dhaxgalay 100 qofsi saanyeel waxa dadka lagu kala diray ujeedada laga lahaa waxa ahayd in lagu sheekeyo lagu faano nimankii damo jiray dal jir naga horeeyay
waxaan ka dhaxlnay xarumo xaarka ay kaadu taan anaga dhisay hada madaxtooyada kala soo matagay madaxtooyada ha waxa geedo yaa la sameeyay beerta dhex iyo waa la bixiyay wax kale lagu dhisameysta meeshii suul bahalo albaabada yaa la sameeystay waxyaaba iska simbolic oo macno sameeyeen daaral dhisa macno ma sameeyo mugta waa waxa macno sameeynaayo ummada in la dhiso aqligooda iyo aqoontooda marka taasaa dhacday ayaan la marka hay'addii marka tacdiidii dhacay oo isleedahay waa kamaada filayna saaxiibka ha maxaa kamida waad ka argagaxdo tacdiidii dhacay waxaa kamid ahaa dadkii masaakiinta ahaa ee ayagoo lagu eedeenayo shabaab dib loo bilaabay in godka jilicu la isku rasayo sidii darwiish 2018 iyo 2019 waxaa dib u bilaabatay ka ganacsiga dadka ayaa dib loo bilaabay cabdullah nasir maalin uu ka hadlay anagana intuu igu qorantahayba oo ahay nin baa nin dilay ninka waa la soo xiray lacagaa laga dhiibay marka waa la sii deynaa ayaan la xiraa booskiisa oo u eg qof u egaad suuqa laga raadinaa oo bajaaj iyo wata laakiin waa inuu noqdaa qof looma ooyaana qabaailaadkan masaakiinta inuu noqdo waay oo cid u imaanaysa jirin dadka masaakiinta lasoo qabanaa oo koonfurt soomaaliya u badan dhab alla siinaa dhag asaa loo dilaa arintaas inuu ka gelgelan waaye fahdo diin sheeganayo oo meeshaa sixi waaye oo asagu samaynayo saan lagu dhex samaynayo dadkii baarista ay buuxdo waa qaylina marka ayaan waa qaylina kuwa oo jarmala iyo kuwa soomaali dirsan waa isla shaqeyna dacwadii markaan badinay bareshray ingiriiskii wixi saareen godkii aa la yidhi hal xera bal godkii beben formalita been oo symbolic waxay ku dhawaqeen inay xiran tahay marka arrinaa dhacday ayaan ayaab ah markaa xirnay kadib godka aan ku dagaalanay 2019 october fahda yimid london inasaa la socoto waa la socotaa isku aragteen ba anna waa isaragnay marka isaragnay ayuu rabaa inuu eedeeyo laakiin wuxuu ii eedeenaa si xoogaa oo iga gabanayo oo iga xishoonayo wuxuu yidhi markaan soo fariistay horta marka hore salaamayna aan qolka isugu soo galno wuxuu igu salaamay qarandumiye rayadii jaalisiyeed iyo dafle qarandumiye ma annagaa qaranka duminayna ari si adinkaa duminaysaan soomaali kuwa duminayo annaga kuwa u dirnaxayaan nahay oo wanaag qaran soomaaliya inuu ku dhasha rabo inta foolxumo iyo qurun iyo dhiiqa ku socotan waa ka dagaalamin mama farayso yirsdeji farayso steegan ku leeyay intaas inta dowladnimada la hadlaynayo waa aqoontooda aan leenahay oo karkeyna lagu hadlaynaya fiirsan la ayaa dib dadka cadaabaya oo dadwax si fudud loo sixi karo oo dowladnimo loo hagaajin karo oo dadaan aqoontooda leen ku ciyaarayaan awooddina gacanta ku heleen ayagoo qadar iyo lacag ka arursaan waa fariisan waaye fariiso igu celcelaamata bal ingiriis fariiso waa fariistay markaan fariistay ayuu wuxuu rabaa inuu eedeeyo marka wuxuu yidhi ingiriiso xasan sheekh maxamuud mucaaradka u weynaa ahaa yuuri ugu weyn mucaarad aniga fahda ninka ugu mucaaradsan xasan sheekh aa wax walba waa ka qoro yuri carabtan waa u gudbiyay qadar iyo af carabiyan wax ku qoraa yuri oo dacwo in lacaga la joojiyo wax walba anaa ku diro yuri noloshayduu yidhi gaal kuma dirin yuri gaala kuma dirin muxuu ka wadaa marka intaas ku joojiyey gaaladaa nagu dirtaa maxaa yidhi fahdow nin baa waxaa laga sheegaa eri ilaahayow nin walbo nebiyow waxaa laga sheegaa eri nebiyow nin walbo afkiisa kugu ammaan nin sawaxili yaqaan nin af xawsaha nigeria looga hadla yaqaan nin lalangaalaha koonga looga hadla yaqaan mid soomaali yaqaan mid orma yaqaan nin ba afkiisa ilaahay kugu nebiyow kugu ammaana la yidhi waxaa yidhi fahdow annaga maxaa naqaan aqoonteena ta wax ku qornaa ingiriisle maho anaga gaalale u dacwona er adna carab maku xirnaydo ahaa carabtaad u dacwo annagana gaaladeena u dacwoonayna waa kala qabna soo ma waa isdejiye wuxuu yidhi marka aan xaalada dejino saan marka carabtaas ukeeya gaalada sheeya ha noohan dhah waay waddankan wax la dejin kara male ilaa sida hadda aad ku maamulaysaan oo ah ninba ninku ka liitay ninba ninku ka aqoon yaraa nin aan wax qori karin waxna aqrin karin oo talyaal niise gobol baraadiri a u dhiibaysaan sida saadaq john hal warqad oo meema ma qori karo warqad intaan la-eg yar intuu daraafti gareeyo ma qori karo madaxweynaha uma diri karo waa inuu u cararaa ofka uga soo sheegaa ama telefon ugu sheego adduunyada dowladda ee qoraalay ku wada hadashaa wax saxa oo la qori karama dadka noocaasa intaa arursanaysaan soomaaliyana waa qarabaysaan adinkana meel xunaan ku baxaysaan aan kala tagna adinka ugu dambeyn conclusionkaaga gabagabadaada maxaad ku talinaysaa hay-addan si looga dhigo hay-ad waddan dimuqraadi ah oo dadku lasoo doorto dowladdu ay tahay dowladda kusoo doortaan si ay ugu howlgasho
maxaad ku talinaysaa? Taladayda waxaan ku talinayaa sidii hore aan u taliyey inaan horumarinaysa documentary laga sameeyey 2018 ee rag ay ugu yimaadeen Oxford ay iga duubeen Cismad Caynte iyo Xasan Dheere iyo rag lahaa. Waxaan ku taliyey haddana taladaas aan ku celinaa waana talo cilmi ah. ayaan le madaxweynaha dambe imaan doona, taliska dambe imaan doona, hay-adda waa inuu ku celiyaa civilian nimadeedii, rayidnimadeedii, oo ama special branch laga dhigaa oo booliska la hoosgeeyaa iyadoo awooddeeda le quwaddeeda le sharciga lixdanka lagu celiyo ama in la rayidiyaydo. Hay-adda hadda waa la militarize gareeyey, military policed waa, yacni military police waa, political military waa, yacni waa maqashay shan ciidan ayay howlgelinayaan maanta. ayada ku shaqaysataa dowlad derbiyada ka booday danab, duufaan, gorgor, haramcad, waran oo ayada waardiyeeba. Haddii aan dhowid soomaa maqal roble iyo ayagana isku dhaceen, markay isku dhaceen maxasta roble iyo Cabdullaahi Maxamed oo meesha geyn way yaa waardiyeena yuri carab imow roble waran ahayno har soo galaadi adaan ku qabanaynaa ku xireenna. Yacni shantan ciidan waa lagu ilaaliyaa, waa markay ad sardoon waxaan cidana maya qaar laba waa dhisnaayeen maraykan hor u dhisay haramcad oo kale hadda maxay tahay oo ku sheega malena haramcad fahdaa dhiste duufaan fahdaa dhisay duufaan waxaa waaye af ingiriis waaba turjumnay storm ay noqonay maxaa waaye raggi ka yimid raggi shabaab waa kasoo goosanay yiri 99% duufaan waay derbi ka bood waay rag yaa dhaxas maruu lahaa moogi roblo soo baxa kenyan imaana habeenkii dariiq ayaa lagu daadiyey ciidanka duufaana la daadiyey talayaasha inuu wacay noqoto uu yiraahdo war ma anaa jidka ii taagantihiin ra-iisul wasaare dalka la qalqal galinaya way marka waxaan kaaga wadaa hal waxaa waaye in hay-adda la raydiyeeyo yacni in rayid laga dhigo oo ciidamadan militariga la geeyo iyo booliiska loo kala qaybiyo special police forces special military force ayada xuuraankeedii lagu celiyo sharciyadeedii inay noqdaan sharciyadii lixdankii oo ay raadinaysay soomaaliya ka waardiinaysay cadowga dibadda ayse ka waardiinayn gudaha cadow guda soomaaliya ma leh xukunkaa la isku haystaa meeshaan nin mucaarada nin muxaafada nin soomaaliya nacab ma jiro xukunkaa loo wada urduya xukunka qaabka loo gaari lahaa la isku haystaa in hay-adda saas loo maamulo marnaba aysan noqon lana yeelin ayaa leh taladeeda in hay-adda si hadda u dhisanta usii jirto sharci darada ah hay-addan waxaad sheegtay wixii dhacay oo dhan soomaalida si u kala fogeysay dulmiga lagu geystay xadgudubka lagu geystay haddii soomaaliya dhib ka dhacay hay-adda wax allaal wixii dhacay dusha loo saaray in hay-addaasi 30 ka bacdi weli laga doodayo soo kuma muuqato in lagu fashilmay nidaamkan la sheegaya dimuqraadiga ha waxaa lagu fashilmay nidaamka dowladnimo ee dalka oo dhan nidaamka dowladnimo ee dalka ka jirana wuxuu ahaa nidaam external imposition aan ku tilmaano oo ah awood korka lagaaga keenay soomaaliya dhaqanay leedahay xeer ay leedahay xeerkeedii dowladnimo laguma maamulayo waa bottom up approach wax hoos ka bilowda nabad hoos laga dhaliyo fiiri ayada oo aan peace building dhicin oo nabad la dhisin ayaa state kiya kii rejiimkii oo kale u shaqaynayo oo dadka lagu handadooyaa gabood falle xog leh oo kii lagu geystay rejiimka ah ayaa maanta lagu geysanayaa cuqubadana haysato waxayna taas ku tusaysaa inaanan taariikhda waxba ku qaadanin taariikhdana soo martay oo aan sidii ku socono oo dhiiggii cabyadii iyo gacan ku dhiglayaashii shalay ummadda caniyaha ka tumayey kaliyaha kala baxayay kuwii kuwa inspiration ay u yihiin oo ayagii ku dayanaya oo role model u yihiin inay maantana hortaagan yihiin kuwaasay tahay inaan dabagalno oo maxkamadeyno unless aan hay-adda iyo kuwii ka taliyey la dabagelin waxnoo sax maayo mala ayaan le warkayga kooban aad iyo aad baad u mahadsan tahay doctor maxamed xaaji ingiriis ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa intaynu mar kale kulmin doono waan kaga mahadcelinaynaa daawashada barnaamijkan waxaad leenahay nabadgalo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid